in gaari haduu qaraxayna gaari karaa ka sukayn kara, meena haday qaraxdayna meena qala ka sukayn karta. Marka amnigaada mas-uuliyad naga saaray, waxaan kaaga celinaynaa amaankaaga anaga mas-uul ka ah. Soo koobab saddexda su'aal hal mar ayaga wada jawaabey. Way afayna ma san tahay, waxaan rabaa inaan saddex su'aal oo kooban ku weydiiyo. Su'aasha koowaad waxay noqonaysaa intaan afay in gaari haduu qaraxayna gaari karaa ka sukayn kara, meena haday qaraxdayna meena qala ka sukayn karta. Marka amnigaada mas-uuliyad naga saaray, waxaan kaaga celinaynaa amaankaaga anaga mas-uul ka ah. Soo koobab saddexda su'aal hal mar ayaga wada jawaabey. Way afayna ma san tahay, waxaan rabaa inaan saddex su'aal oo kooban ku weydiiyo. Su'aasha koowaad waxay noqonaysaa intaan afayeenka lagu magacaabin afayna ka horreeya sadiiq la dhihi jiray, dabcan warbaahinta dhanna way la wada shaqayn jireen oo wax dhibaata kama imaan jirin. Hal sano iyo wax ka badan oo shaqaynaysaan filaayo, intaas wax dhibaata kama imaanay. Adiga markaa timid, maxay dhibaato uga imaatay wada shaqayntii warbaahintii iyo adiga? Su'aasha kale labaad aan ku weydiinayo waxay tahay waxaa tiri warbaahinta hal laba qof aa looga baahanya, cameraman iyo wariye, dadkaas way xanuunsan karaan sidaa hore u sheegtay, dhibaata soo wajihi karto. Afar qof ma looga dhigi karaa ama maxaa diidaya in afar qof looga dhigo warbaahintiiba? Si labadan qof haddii la waayo, laba qof kale loo helo. Midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay mararka aan tagno goobaha qaraxyada ay ka dhacaan, dhibaata kale kulannaa oo ay qayb ka tahay in booliiska meeshaa jooga ay dhibaatana gaarsiiyaan ama ina handadaan ama goobtii aan wax ka duuban weyno booliska ama afhayeenka iyo arrintaa maxaa uga qorshaysan dhaca booliska wariyaasha markay tagaan, maadaama kelibiya ay u baahan yihiin si xogtii dadka loogu gudbiyo soo dhow? Waa mahadsan tahay su'aashaada koowaad. Aan ka jawaabaa anis sadiiq, waxaan kaga duwan anis saxafiyaan ahay, xirfadaan aqaanaa. Waxaa lagu ogolyahay inaad duubato iyo waxaa lagu ogolyahay inaad ka hadasho iyo maqaalka aad qoraysid instructionkiisa aqaanaa. Marka sideedaba laba istaqaana wax isugu dar ha kala tagaane soomaalida kuma mahday. Marka waxaan ku kala tagaynaa waa weygiyaan aqaanaa, hadduu sadiiq idinku samri jiray, idinku adkaysan jiray oo dhihi jiray waxaa rabtaan iska walaaqda, hadda ma jirayso, sharciyaa la raaca, u kaada sharciyaa la raaca. Ciddaa wax ka sheegaysaan waa ciddaa idinla xisaabtamin. Ani waxaa diyaar waa inaa idinla xisaabtamin. Haddii isla xisaabtanka aad diidaysaanna idinka idin taallaa, laakiin ani waxaan ku qanacsanahay inaa ila xisaabtanta anaa idinla xisaabtamo. Ka soo tag, su'aashaas waa kaaga jawaabay. Su'aasha labaad su'aashada labaad maxay ahayd? Su'aasha labaad waxay tahay in warbaahintiiba afar qof okay, warbaahinta sideedaba shaqada hadda loo wada imaanaya warbaahinta oo dhan ugu imaanaysaa muuqaalka, hal qofaaba qaban karaa, dabadeedna waa u qaybin karaa. Haddii wariyahaas la waayo, waxaan rabaa tiimka ay warbaahinta soo cusheen in laysku xiro, ayaga kaamirmaadadoo laysku xiro, hal qof inta duubaxta ayaga dhan wada diri kara, ayna wada qaadan karaan. Marka haddii warbaahinta ayada ay isdiidaysan iyo cadday, waa isdiidaynaa, isma ogolin idhaha annaa idin kala siiya jikadiin, haddaa is ogoshiin, laakiin waa sheer garaynaynaa qofkii xanuunsan qofka kale u adeegay, waan u diraynaa. Su'aashaada saddexaad oo ahayd goobaha qaraxyada ka dhacaan, amniga waxaa inoo saamaxaynin goobta wax ka dhaceen waxaa la secondary device waxa la yidhahdaa, jira qarax labaadaa jira. Goobta qaraxa ka dhacay waxaad u ordaysaa inaad duubto wixii goobta yaala keliya, laakiin gaari haduu qaraxayna gaari karaa ka sukayn kara, meena haday qaraxdayna meena qalaa ka sukayn karta. Marka amnigaada mas-uuliyad naga saaray, waxaan kaaga celinaynaa ammaankaaga anaga mas-uul ka ah. Marka saasan kaaga celinayn, laakiin adiga waxaa u arkaysaa keliya inaad wax duubato. Adiga wax duubashaa u socota, anaga noloshaada ka fikirayna. Marka noloshaa weyn, nolosha nagu qaata. Waxay isku qaabilaysaan kuu sheega goobta iyadoo miina baarista dhihin waa safe, wariye iska dhaaf xitaa qof kale oo geli kar male, taas sharciga diiday, qaada marka sharciga waa maasan tahay. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.